madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi maalgashadayaal ah oo ka socda dalka Malaysia kuwaas oo hoggaaminaya maalgabeenka caanka ah ee u dhashay dalka Malaysia ahna gudoomiyaha warshada hilibka ee magaalada Burco kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga ganacsadayaasha ee ka soo jeeda dalka Malaysia ayaa waxa ku weelinayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalumeysiga mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadi waxana si qoto dheer loogaga wada hadlay muhiimada ay warshada hilibka ee Burco markaasii u leedahay gudahaan baqaranka Soomaaliland iyo kaalinta ay ka geysan karto inuu hilibka xoolaha Soomaaliland ka helo dalka Malaysia suuq xaamiya oo lagaga bixi karo baahida suuq yarida ee soo wajahday xoolaha Soomaaliland waxana ay ganacsatadani warshadani maalgashaday tilmaameen inay warshadani ka qayb qaadan doonto sidii suuq cusub loogu heli lahaa hilibka xoolaha ku dhaqan Soomaaliland markii uu kulankani soo dhamaaday waxa kulankani ka warbixiyay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalumeysiga mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadi isagoo faahfaahiyay natiijada kulankan waxana uu ugu horeenba sharaxay muhiimada ay warshada hilibka ee Burco bulshada u leedahay wasiirku isagoo ka hadlay sida uu madaxweynaha Soomaaliland u barbar taagan yahay inuu dalku helo maalgashi cusub isla markaana muhiimad gaar ah siinayo suuq cusub oo xoolaha Soomaaliland ay helaa ayuu waxa uu yiri waxaanu ku rajaynaynaa inaanu mashruucani noqdo mid guuleysta dawladuna si buuxda ay u barbar taagan tahay ugu dambeyntii wasiirku waxa uu sheegay in warshadani dalka u keeni karto faa'iidooyin tiro badan oo ay ugu muhiimsan tahay shaqo abuur badan oo shacabka reer Soomaaliland ay helayaan نشأت فرحان علي ستار تي في هرقيس